kulan wacan wanaagsan idin lahaantiin ba meel walba joogtaan iyo si walba istaraag maqalkan idin soo gaadhay oo ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumaddiisu ay yeelanayso haddaba ra-iisul wasaarahaasi waa kuma muxuuse yahay ama aqoon intee la-eg ayuu u leeyahay dowladnimada soomaaliya iyo sidoo kale dib u dhiska xilli lagu jiro in lasoo dhiso dowlad cusub taasi oo la jaanqaadi karta siyaasadda xasan sheekh maxamuud maadaama madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ahaa shantii hore oo xilka u hayay midba bedela ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale xukuumaddiisa haddaba ra-iisul wasaarahan iyo sidoo kale too qaabka uu usoo xushay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaan inala wadaagi doonaa dhanka kalena safiirka soomaaliya u fadhiya dalkan kenya ayaa gaashaanka u daruray go-aankii ahaa in dowladda kenya ay u aqoonsatay somalilan dowlad madax bannaan islamarkaana wuxuu u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani kenya in ay ka soo jawaabto go-aankaasi lama filaanka haddaba dowladda xasan sheekh maxamuud awood intaa la eg ma yeelan doontaa oo ay xidhiirka ugu jarto dowladda kenya iyadoon ognahay in xasan sheekh maxamuud ay si weyn usoo dhistay dowladda kenya iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne uhuru muigai kenyatta dhanka kalena somalilan ayaa iyadana arrin lama filaana kasoo saartay ka bixitaanka shirkuu ka baxay safiirka soomaaliya u fadhiyo dalkani kenya shirkii ay safiirada caalamka ay ku kulmayeen dhanka kalena xiisad kacsanaanaha ayaa laga dareemayaa magaalada muqdisho iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaaladaasi ay la daalaa dhacaysay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqo ay geysanayeen dable hubaysan waxaa arrintaasi ka hadlay odayaasha iyo sidoo kale uqaasha ku dhaqan magaalada muqdisho kuwaasi oo ku eedeeyay dowladdu inay khalkhal ka abuurayso magaalada muqdisho arrimahaasi iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan halkan nagula wadaagi doonaaye haddii ay tahay markaadi kugu wareysay bartena youtube-ka aad soo booqatay janalka subscribe saar oo gaadhsi asxaabtaada kaleeto dhaabadeelsa warkeena ku maqlayseen ba ra-iisul wasaaraha cusub ee lagu dhawaaqay ee yeelanaysa dowladda soomaaliya ayaan iniga haynaa xoga dheeri iyadoo ra-iisul wasaarahaasi inta badan bulshada soomaaliyeed ayna aqoon weyn u lahayn islamarkaana uu ku cusub yahay siyaasadda dalka soomaaliya bal waxaan arrintaasi isha ku hayay oo inoo faahfaahinaya saaxiibka santag santag ra-iisul wasaarahan cusub ninka la magacbahay xamse barre maxaan inaga aqoon aan u leenahay muxuuse yani uu kusoo doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud adoo u bayaaminayo ummadda soomaaliyeed aad iyo aad baad umaadsan tahay wacan ummadda soomaaliyeedna waan salaamaynaa hambalyo ayaana leenahay ra-iisul wasaaraha cusub la magacaabay ama lagu dhawaaqay weli aan la ansixinin oo baarlamaanka in la horgeeyo oo baarlamaanku inay ogolaadaan ay noqon doonto hase ahaatee waa ra-iisul wasaare lasoo brobosargareeyey oo madaxweynihiisii ama madaxweynihii laga sugahayay uu soo magacaabay weeye xamse barre waa nin kasoo jeeda gobolka jubbaland waxaa weeye nin siyaasadda in badan kusoo jirayna ma aha waa shaqsi lagu tilmaamo inuu yahay shaqsi aad u adadag wuxuuna siyaasadiisu ay soo bilaabatay doorashadii madaxweynaha jubbaland la dooranayay oo uu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka jubbaland heer madaxweyne goboleed oo madaxweynaha runtii gacan weyn ka siiyey inay qabsoonto doorashadii axmed madoobe lagu tilmaamayay ama madaxweynaha jubbaland lagu tilmaamayay in uu maroorsaday oo dad meel isugu geystay oo gacan taag una iska ahayd ayuu isagu kasoo shaqeeyey shaqsigaa marka waxa weeye shaqsi waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsi aad u adadag islamarkaana hamigiisa siyaasadeed iyo waxa uu doonahayo ka dhabeeya inuu yahay ayaa lagu tilmaamaa wuxuu sidoo kaleeto xamse barre uu kasoo shaqeeyey doorashadii baarlamaanka ee hadda la xulahayay sanadkan hadda ee dhacday qaybtii jubbaland ayuu iyadana sidoo kale si gacan weyn ka siiyey madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam oo runtii dagaalo badan ay ku furnaayeen oo shantii sane ee lasoo dhaafay dowladdii hadda dhacday ay dagaal uu kala dhexeeyey marka ninkani waxaa lagu doortay baa la dhihi karaa laguma dooranin siyaasad inuu muddo kusoo jiray inuu dib heshiisiin badan ka qayb qaatay inuu experience u leeyahay amasoo maray maaragtay wasiir usoo maray ama wasiir ku-xigeen usoo maray midna laguma qaadanin waa shaqsi uu aaminsan yahay dowladda jubbaland runtii ka gadmi kara oo iyagu ay burbosar gareeyeen oo ay riixayeen oo galaangal xooganna ku leh madaxtooyada jubbaland santaago markii intaasi laga soo tago xamse barre waa farsameyaqaan siyaasadeed ayay leeyihiin
dadka aadka u yaqaan markii loo eego qaabkii uga shaqeeyay doorashooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya haday noqoto midda federaalka iyo haday noqoto tii Jubaland ee uu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Islaam Axmed Madobe arintaasi oo dhan waxaa ka sii daran waxa la leeyahay iyadoo intaasiba ay ahayd oo uu si fiican ula soo shaqeeyay sanad tan iyo intii doorashadu ay dhacday iskuma aysan fiicnayn baan leeyahay asaga iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam arintaasi ayaana keentay in leeyahay in Xasan Sheekh xataa ay isku khilaafeen in shakhsigan uu soo doorto uu ka dhigto ra'iisul wasaare arintaasi iyada maxaan kala soconaa maya ninkan waa nin Axmed Madobe ay isku dhow yihiin isku jufa ay yihiin isku reer ay yihiin isku saaxiib ay yihiin siyaasadda isagu soo geliyay positionka ugu horeeyay ee uu ka bilaabay siyaasadana isaga gacan ka siiyay doorashadii hore ayuu ka soo shaqeeyay ee Axmed Madobe lagu soo doortay hadda kursiga maanta ugu fadhiyo wuxuu lahaa jadwalkeeda iyo dejinteeda iyo shaxdii Axmed Madobe lagu soo doortay maadaama ay dagaal badan ku furnaayeen raggii la saaxiibka ahaa oo Cabdi Naasir Seraar uu ka mid yahay iyo niman badan oo siyaasiinana ay ku kacsanaayeen oo gudaha magaalada Kismaayo uu qalalaasan siyaasadeed ay ka taagnayd shaqsigii ka shaqeeyay ayuu ahaa wuxuu sidoo kale ka soo shaqeeyay xildhibaanada maanta ay ku naaloonayso Jubaland oo xabad aan dhinac ka marin midna aan mucaaradka aan raacin micnaha dowladdii hore ee Cabdullaahi Farmaajo aan raacin oo intoodaba sidii ay rabeen ay u soo gashadeen shaqsigii ka shaqeeyay ee shaxda lahaa buu ahaa marka lama dhihi karo way kala taagnaayeen waa shaqsi si fiican ay iskugu dhow yihiin madaxweynaha Jubaland waa shaqsi saaxiib dhow ay yihiin heshiisyo badan ay isku ogaayeen marka arintan marka waxaa proposer gareeyay Jubaland iyo Puntland qaybo ka mid ah oo mas-uuliyiinta Puntland ah ayaa proposer gareeyay oo ninkan watay oo ugu talagalay in ayagu maaragtay ay kula xisaabtamaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qayb ka ahaayeen dhisitaankiisi iyo inuu kursiga madaxweynenimo uu ku guuleysto waxaa la leeyahay markii intaasi aanu ku dhaafno isku dhacooda iyo sidoo kale heshiiskooda waanu ogaan doonaa waxaa jirto arrimo kale oo soo baxaya waxaa leeyahay Xamse Barre waa nin Kenyan ah yacni markaa nin Kenyan ku leeyahay sharciga dalka Kenya ayuu leeyahay reerkiisa halkan ayay degan yihiin hantidiisa dhan dalkan Kenya ayay taalaa nin saasa ra'iisul wasaare ma ka noqon karaa dalka Soomaaliya iyadoon ograhay in waddanku uu la daala dhacayo arrimo siyaasadeed oo qas oo jirto qaskaasi ay keenayaan wadamada dariska oo Kenya ay ka mid tahay nin sharci kala haysta ma ka noqon karaa dalka Soomaaliya ra'iisul wasaare ama madaxweyne nimo su'aashu waa haa wuu ka noqon karaa madaxdii soo martay Soomaaliya intooda badan markii laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud intooda kale waxay wateen ajaanib ayay ahaayeen baasaboorro ayay wateen ugu dambeyn madaxweynihii hadda xilka ka degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baasaboor Mareykan ayuu watay baasaboorka Mareykanka iyo ka Kenyaanka waa isku mid waa laba dal oo ka baxsan dalka Soomaaliya marka shaqsigu asagoo sharcigaasi wata oo dhalasho kale wata wax ma ka noqon karaa Soomaaliya haa wuu ka noqon karaa laakiin waxaa kala duwan ma sii haysan karaa oo asagoo xilka saaran oo shaqeynaya oo waajibkii Soomaalinimo loo idmaday shacabka Soomaaliyeed uu adeegahayay isagoo weli isagoo sharciga haysta ma sii adeegi karaa misana waa inuu dhiibo oo dib u celiyo taasi ayaa marka u baahan in laga wada hadlo oo dood u baahan laakiin tan kale dastuurka ayaa qaba in qofku isagoo sharci kale haysta uu noqdo xubinta ugu sareysa iyo ta ugu hooseysa intaba uu qabto waxaan ognahay wasiirada maanta jooga dowladda federaalka ama soo shaqeeya 20 sano ee ugu dambeysay kulligo sharciyo kale ayay wateen waxaan ognahay madaxweynayaashii soo maray intooda badan sharciyo kale ayay wateen laakiin way celinayeen oo markii ay xilka ku guuleystaan waddankii sharciga iska lahaa ayay geynayeen waddankooda sharcigiisana horebay u sii qaadanayeen marka Axmed Madobaan hadda ee jooga Jubaland waa madaxweynaha ka sharciga Kenya uu haysta waa loogsoon yahay inuu haysto ayadoo loogsoon yahay buu haddana 12 sano 13 sano ayuu madaxweyne ka yahay Jubaland UK marka arrimaha keenaya isintaagu isku dhaca dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada haddii intaanu aan ku dhaafno maanta arrimo siyaasadeed oo soo cusbaanada ee ka taagan dalka Kenya iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya maanta safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya ayaa iskaga baxay shir la iskugu yeeray safiirada caalamka u fadhiya magaalada Nairobi taasi oo uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta arintaasi ayaana markii dambe keentay
إن حيصد هرل ما دام وطنك إن كينيا يسيدوك الصومالي حرير قدو نسكوز في عنين شانتي سنة لصورة في لكن لفلي هاتن إن أسيدي سي أكسلابت أريماهني مرها طايد عين ووطنكي صوماليا أي كينيا قايبين يسوه وقايبين يسالوا ميلوت سيدا صومالي لان يسيدوك لتو كونفورت أرينتاسي محاكا نرانكرا إن أرتكينيا أرينتاسي نيكو دقاغضو وأرين نسيحو ما ينسا علاقاتك iyo Soomaalida ee sida ay ka aaminsanayd in Kenya ay dal darisa tahay oo dal wanaag ka dhaxay ay tahay waxayna si fogaaynaysa qalbiga ummada Soomaaliyeed ay si fogaaynaysa dawladdu maadaama hadda la doortay dawladdi hore waxyaabo badan bay iska gadheen oo arrimaha faragelinta ay ka mid tahay een wax badanna waxa weeye een waxa way isku gafeen oo hawlo badan bay isku gafeen maadaama marka dawladdi hore iyo Kenya iyo macnaha dawladdi hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay kala taagnaayeen arrimaha la iska dhacayna ay taas ahayd ku xumeysnaa Kenya inteeda badan u sameeyneysay waxa marka loo baahnaa in Kenya ay ka gaabsato hadda oo ay u fiirsato oo dawladdan cusub qalbigeeda iyo saaxiibtinimadeeda aysan luminin een dabcan madaxweynaha Xasan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale kuma farxayo in Soomaaliland oo Kenya ay u aqoonsatay dawlad safiirkeedana ay u yeedho madaxtooyada ugu yeedho safiirkii isaga u joogay ee filla Soomaaliya u joogayna ee madaxtooyada lagu yeedho kulli ma soo een ma kulli kuma qanacsana safiirahaayo een bal waxaan arkayna wixii dawladdu go'aanka ay ka qaadatay aan eegayna laakiin wuxuu ahaa falxun oo maaragtay Soomaalida kala geynaya oo Kenya ay ku dhaqaaqday oo maaragtay Soomaaliland iyo Soomaaliya ay u kala qaaday dal hal dal ah oo dad hal dal hal dad ah hal safiir leh hal dawlad leh hal xukuumad ah hal magac leh in iyadu laba hadda ay u kala qaadayso een dabcan een arinta een Kenya ay sameysan waa arin aad een looga fiirsan karay iyadoo een waa sida hadda for example markii een shacabka aan u dhigno een Garissa County ama Mandera County oo haatan countyga een madaxweynaha countygaasi uu tago een ama uu safiir u dirsado magaalada ee hadda ma hadda ma in bilaabanin hadda ma in bilaabanin madaxweyne Muuse Bihi baa intii ka soo duulay Hargeysa oo diyaarad khaas ah loo diray buu Nairobi ka soo degay arbaa roog cas waliba loo dhigay hadda ma bilaabanin waa wax soo jiray shantii sano ee la soo dhaafay iyo dawladdi ka sii horeysayba qaab loola tacaamulayay weeye een danaha siyaasadeed ayayna ka dhaxragtay Kenya in ay dawlad gaar ah u aqoonsato balse waxaynu eegi doonaa dawladdan hadda cusub talaabada ay qaadoon baan u eegaynaa een dabcan een dawladan intaas ayaanu ku dhaafaynaa magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay waxa ka jiray arrimo kacsanaan xiisadeed taasi oo ay abuurayeen een xubno ka tirsan een ciidamadii la baxay badbaado qaran kuwaasi oo lagu sidaay magaalada Muqdisho isla markaana een dhibaato u geysanayo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka mid yihiin odayaasha iyo sidoo kale salaadiinta een iyo ganacsatada taageersan ama taageerada u ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo een arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordho halkan ayaan ugu wadaagi doonaa fadlan nagu soo biir oo nagu xidhno oo la soco barnaamijyada aan sii deynino maalin kasta intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana waxay naga taynaa sidaas iyo amaan Allah.